aniga waxa rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arintii maalinkii dhaweeyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka daahfurkii ololaha 16 maalmood ee u dhaqdhaqaaqay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta kaasoo ahaa mid international ah hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay dumar badan ay ka hadleen oo si aad u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey waxaan rabaa inaan hortiinan ka cadeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomulud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuludkana meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin afkayga lagama hayo marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka u soo gudbi jiray 2017-kii dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani barkhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaay oo ila joogay golaha sidaas ayay ahayd ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed